السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. سلام كدب وحان ربي إنان كهدل مانتا لايف كي شالي أن صوق قلي أو سدح سؤال إيقا قتمت. طبعا هرتا وحان آدي آد وقوم هاد عيلنا يددك ولا لهيقا كومنتي سيادة في عن صوق وري أو دي رجل انت لها أو بوستيف أو كومنتي قوضة way raayeen dadka aflagaadada iyo xumaanta soo qoray. Taana marka waxaa nooc daaneysa aqliyadda inay sii hore ahayn ee laga sii kobcayo maraxashii hore ee lasoo maray. Laakiinse waxaa jiray dad walaalahay gaar ahaan qaar su-aalo si hoos igu soo qoray messenger-ka iyagoo isweydiinaya saddexda su-aala meesha aan kusoo qoray sababta aan u iri Merry Christmas iyo inaan iri walaalahayga masiixiyiinta iyo inaan u duceeyey aan ereyey iyo aakhira waxaan u rajeyn nolol farxad leh oo raaxa leh inay ku noolaadaan. Su-aalahaas marka anigoo ka jawaabayo oon ku dadaalay inaan soo koobo ayaa waxaan leeyahay tan ugu horeysa oo ku saabsan arrinta Merry Christmas. Horta aniga waxaa mar walba tusaalahayga ah oon axkaamta ka qaataa kitaabka Ilaahay, Qur-aanka, iyo nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa iyo culimadii ka dambeysay. Kitaabka Ilaahay Qur-aanku wuxuu noo sheegay wax walbo xaraam ah, waqad fasala lakum maa xarama calaykum, wax walbo laydinka xaaraantameeyey waa laydin faahfaahiyey. Arrintan hadday xaaraam tahay in la yiraahdana Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisu noogu sheegi lahaa. Marka aayad qur-aan oo naga mamnuucaysa ma jirto, xadiis nabiga naga xaaraantameynayana ma jirto inaan u tahniyadayno dadka aan muslimiintana la ahayn. Aqwaal saxaabadii iyo salafkiiba lagama soo warinin inay tahniyad diideen qur-aanka. Laakiin wuxuu noo sheegay aayaddii aan kusoo qaatay, shalayto laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina allaha yuxibu lmuqsitiin. Ilaahay idinkama reebin kuwa aan guryihiin idinka saarin oo diin ahaan idinkugula dagaalamin inaad baari u noqotaan oo cadaalad ugula dhaqantaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku wuxuu noogu sheegay inaan jecelnahay, haa antum ulaa'i tuxibuunahum, adinku waa kuwaan jecel. Ilaahay qur-aanka sidoo kale wuxuu noo baneeyey inaan guursano ahlu kitaabka aan ka guursano, walmuxsanaatu min aladiina uutii lkitaaba min qablikum. Guurkan Ilaahay qur-aanku wuxuu ku sheegay inuu jecel iyo naxariis yahay, wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Marka qofaad necab tahay sidaad u guursan kartaa laabudda inuu jecel jiro weeyaan. Marka waxaa noo banaanaatay inaan jeclaano dadka ahlu kitaabka ah ee naga duwan diin ahaan. Haddii aan usoo laabano ficilkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo ficilka asxaabtiisaba, nabigan waxaan ognahay inay axbaash u yimaadeen, itoobiya ka yimaadeen, muslimiinna ma aysan ahayn, masiixiyiin ayay ahaayeen. Masjidkiisa kusoo dhaweeyey ay ciyaar iyo yacni ciyaartooda ku sameeyeen oo nabigeena xaaskiisa caaisha xataa ku yiri warkaali daawo ciyaartan, ay garabkiisa soo ag istaagtay, garabka hoos ugu dhigay, tiri garkaygana garabkiisa ayaan saaray, dhabankaygana dhabankiisa ayaan saaray ilaa aan ka dhargoon ka daawado ciyaartii. Nabigan igama reebin. Casrigii saxaabadan sidoo kale waxaa jiray dadkii jaahiliyadda ama dadkii majuusiyiinta ama dadkii aan muslimiinta ahayn la noolaa ciido ay lahaan jireen, ciid shacaaniin, ciid safx, ciid mahrijaan, ciid nayruus. Ciidahaasoo dhan suuqyada ayay ku sameyn jireen, suuq cukaad, suuq mijan iyo suuq dhulmajaazir. Marka asxaabtan qaar ka mid a way tegi jireen, way ka qaybgeli jireen, way daawan jireen, cid ka reebtayna ma jirin. Haddii marka xaaraam ay tahay nabigan uu ka reebi lahaa, saxaabadiis wax oran lahaa dadkan ciidahooda ka qaybgelin. Waxaan ognahay Cumar bin Alkhataab suuq cukaad markuu aaday ciidda ahayd inuu kasoo gatay addoonkiisa aslam, sababtoo yacni waxyaabo badan ayaa lagu gadi jiray suuqyadooda markaas oo dadka loo sameyn jiray hab discount ama alaabta raqiis ama xaraash laga dhigi jiray. Saxaabtan way aadi jireen. Taa marka aan kasoo degtid, aada usoo degtid culimadii ka dambeysay nabigeena asxaabtiisa, waxaa fiirisaa Rasaa'il Al-Kusaj, Imaam Kusaj, Masaa'il Al-Kusaj, su-aasha 2879-aad wuxuu ku leeyahay Imaam Axmed ibn Xambal ayaa waxaan u sheegay in aan weydiiyey Sufyaan Thawri, qof majuusi ah oo xoolo u gowracanayo diintiisa, qof muslim ah hadduu u gowraco hilibkaas waxma ka cuni kara,
muslim ayaa gowracay, wuxuuna u gowracay majuusigan maalin ciid u lahaa iska lahaa oo diini ah. Muslimka ma cuni karaa? Sufyaan Sawri wuxuu ku yiri laa ba'as, dhibaato ma lahu yiri. Imaam axmed bin xambalna wuxuu yiri laqad sadaq, run ayuu sheegay. Soo kale kitaabkii imaam alkhalaal, kitaabkii axkaam almilal, su-aashi isagana ahayd 1047 wuxuu ku leeyahay qaala ismaaciil ibn saciid sa'altu ismaaciil ibn saciid wuxuu yiri axmed ibn xambal ayaan waxaan weydiiyey aalihada asnaamta la caabudo wixii ma aragtay loogu dhowaado oo xoolo loo gowraco, qof muslim ah hadduu xoolahaas gowraco wax ma ka cuni kara? Ma aha kaqeybgalid kaliya, ma aha wax ka cunid weeyaan, tahniyadeen xataan ma aha. Markaasuu imaam axmed ibn xambal wuxuu ku yiri laa ba'as, dhibaato ma leh. Saa daraad kitaabka muqniga ee madhabta xanaabilada oo yani madhabtan sacuudiya laga isticmaalo qayb noo sameeyey fasl uu bixiyey faama maa dabaxuuhu likanaa'isihim wacyaadihim fananur, wixii u gowraceen kaniisadahooda iyo ciidahooda waan fiirinaynaa. Hadduu yahay qofka gowracay qof muslim ah ee magac ilaahay ku gowracay, waa xalaal, waa la cuni karaa. Hadduu yahay qof kitaabi u gowracay magac ilaahay ku gowracayna, sidoo kale waa la cuni karaa. Marka waxaa oranaya soo imaam ibn Qudama al-Maqdisi, marka wuxuu ku leeyahay saa daraad marka way banaan tahay fahuwa mubaaxun nusa calayhi, waa arin mubaax oo loo yani lasoo wariyey. Axmed ibn xambal iyo Sawri raggaas ayaa laga soo wariyey. Marka usoo degtid imaam Sirajuddin al-Bulqini kitaabkiisa Fatawa al-Bulqini, isagana su-aashiis markii la weydiiyey ma banaan tahay in loo tahniyadeeyo qofka kaafirka ah, ma lagu gaaloobayaa haddii loogu tahniyadeeyo ciidihiisa? Markaa wuxuu yiri haddii qofka ictiqaadsan yahay arintaas oo diin ahaan u ictiqaadsan yahay wuu ku gaaloobayaa, yacni diintaas ayuu rumeeyey. Laakiin haddii ay ka tahay caado ahaan iyo mujaamala ahaanna qofkaas kuma gaaloobayo. Soo kale imaam Xaafid Adh-Dhahabi oo imat salafiyada ardayda Ibn Taymiya ka mid ah, juska ugu hadlaya tamasuk bisunan, wuxuu ku leeyahay ama in mushaabahat ahli dhimma fi lmiilaad walkhamiis walnayruus, yacni ciidaha ay sameynayaan dadkan aan muslimiinta ahayn ciida miilaadka yani krismaska oo kale iyo nayruuska iyo wixii lamid ahaa. Wain facalaha marka waidaa facalaha qofka haduu u sameeyo caadatan caada ahaan yani caada ahaan inuu ma aragtay ciidaas u sameeyo, walaciban ay ciyaar ahaan u sameeyo, wa irdaan liciyaal ama ciyaaruurtiisa inuu raaligeliyo geeyo meesha waxaas lagu sameynaya ciidahaas oo kale. Fahada maxalu nadar, waa arin ka fiirsasho leh, arin la oran karo ma aho yiri waa gaalnimo ama waa dembi. Inama alacmaalu binniyaad, sababta acmaasha waa wixii loo niyeystay. Marka intaas ayma markaa kasoo gudubtid oo culimada casrigeena ama maraakista islaamiga ama hay-adaha fadwooyinka u xil saaran casrigeena aad timaadid, waxaa arkaysaa markazu liftaa'i lilazhar, jaamacat alazhar qeybta fadwada u xil saaran way banaysay in loogu tahniyadeeyo dadka aan muslimiinta ahayn ciidahoodii diiniga ah, meri krismas wixii lamid ahaa. Sidoo kale daaru liftaa'i almasriya, daarta fadwada masar u xil saaran dowladda masar sidoo kale way banaysay. Almajlis alawrobi lilbuxuus waliftaa, fadhiga yurub oo baaritaankii fadwada sameeya iyagana sidoo kale way banaayeen. Culimada waaweyn ee caamka ee la yaqaan ee banaysay waxaa kamid ahaa ustaad maxamed rashiid rida oo caalim salafi ahaa, culamadii hore kamid ahaa, ilaa uu naxariistay, isagana wuxuu yiri way banaan tahay. Sheekh Yuusuf Alqaradaawi oo la yaqaano caalimka caamka ah. Sidoo kale imaam Cabdallah bin Baya, caalimka Mauritaaniyaanka ah, caalimka weyn isagana. Xabiib Cali Aljafri isagana wuxuu ku leeyahay waa mustaxab, waa wax la jecel yahay in loo tahniyadeeyo. Sheekh Xaatim Alcawni, culamaa Sacuudiya kamid ah, isagana sidoo kale wuu baneeyey. Doctor Sharaf Maxmuud Alqudaah min culamada waaweyn culmi alxadiis Urdun sidoo kale. Mustafa Zarqa sidoo kale wuu baneeyey. Sheekh Axmed Alshirbaasi wuu baneeyey. Doctor Cabdisattaar Fatxalla Saciid wuu baneeyey. Doctor Maxamed Saciid Dusuuqi sidoo kale wuu baneeyey. Sidoo kale Sheekh Maxamed Saciid Albuuti qadasa llahu sirah, imaamkaas jaliilka ahaa weynaa mar dhow isagana shahiidka ahaa, isagana wuxuu ku leeyahay yuusan sunnaba weeyaan in loo tahniyadeeyo. Marka aimadaas iyo dadkaas ay igaaga horeeyeen in ay banaan tahay in loo tahniyadeeyo kitaabiyiinta oo ma aragtay ciidahooda loogu yiraahdo yacni ciid wanaagsan ama merry christmas ama wixii lamid ah, acmaashan waa niyad. Laakiin mushkiladeen anaga ummadeena Soomaali haddaan nahay, shacbigan waxay u bateen dad markooda horaba si ugula noolaayeen dugaagii iyo shicidiyihii imicihii dugaaga, haddana lagu xareystay container
oo hal dulal keliya wax laga tuso. Dulalkaasna ka muuqata il gaduudan oo caraysan oo naceeb iyo caro xambaarsan. Taa ayaa waxay keentay halkaas meel keliya inay wax ka arkaan. Xaggee ka timid fadwadan oranaysa ma banaana in la yiraahdo dadkan ciidahooda ciid wanaagsan ama Americans ama wax la mid ah. Salafkii horena lagama soo warinin, asxaabadii lagama soo warinin, nabiga lagama soo warinin, ilaahay qur'aanka kuma sheegin. Waxay ku leeyihiin sawta nabiga ma uusan sheegin inay banaan tahay. Taana xujo ma noqoto. Cadam ulcilm laa yadullu cala alcadam. Qaacida weyaan. Sheyga haddii la sheegin daliil uma aha sheegaas inuusan jirin. Nabiga wuxuu sheegi lahaa ama qur'aanka sheegi lahaa hadday xaaraam tahay inay xaaraam tahay. Wixii ilaahay qur'aankiisa ka aamusay, nabiganana ka aamusay xaaraam ma aha. Taasoo mid. Tan kale ugu adag ay soo deliishadaan waa Sheikh Islaam Ibn Taymiyyah iyo ardaygiisa Ibn Al-Qayyim Al-Jawziya. Waa mushkiladana meesha inooga timaada waa dhankaas. Madhabkan salafiga ah wahaabiga ah isha ay kasoo qaataan mabda'ooda diiniga ah ama fikirkooda waa Sheikh Islaam Ibn Taymiyyah iyo ardaygiisa Ibn Al-Qayyim. Kadib Ibn Cabdul Wahaab iyo culammadii ka dambeysay loo sii daadago. Ibn Taymiyyah kitaabkiisa Iqtida' Siraat Al-Mustaqiim wuu xaaraantimiyey. Laakiin daliil ma haysta ma haysto. Waxaa kaaga sii daran kadib ardaygiisa Ibn Al-Qayyim kitaabkiisa Axkaam Ahli Dhimma isagana wuxuu ku leeyahay in loo tahniyadeeyo yacni ciidahooda gaaleed faxaraamun waa xaraam bilitifaaq sida la isku waafaqay. Waa ijmaac, waxaa ijmaac lagu gaaray inay xaaraam tahay. Yacni inuu qofka ugu tahniyada ciidahooda iyo soonkooda u yiraahdo ciid mubaarak ama waxay la mid ahaa. Qofkii sidaa yiraahdo hadduu ka badbaado yar gaalnimo wuxuu ku dhacay muxaramaadka waaweyn oo weliba la mid ah yacni muxaramaadka waaweyn oo la mid ah in loo sujuudo salankii. Taasna waxay kasii dambi weyn tahay qofka in la yiraahdo ciid wanaagsan. Waxaa ka dambi yar qofkii qof dilay ama khamri cabay ama zina ku dhacay in loo tahniyadeeyo. Intaad qof kristaan ah ku oran lahayd Merry Christmas waxaa kaaga dambi yar oo kuwa kaaga haboon qof qof dilay inaad tiraahdid yacni mabruuk yacni wax fiican aad samaysay. Dilaagi ayaaba ka dambi fudud. Taas waa ma aragtay yacni waa hadalka Ibn Al-Qayyim. Hadalka Ibn Al-Qayyim uu yirina ilaa ay hadda aniga su-aasha aan weydiinayo waxay tahay meel walbo culimmada joogta oo sheekhan ayaytan sheekhu u yahay markuu leeyahay arrintan waa ijmaac, ijmaacaas xaguu ka keenay. Ijmaac aan jirin weeyaan isaga jeebkiisa ah. Culimmadii ka horeysa xaguu kasoo wariyey, yuu kasoo wariyey Ibn Al-Qayyim inay ijmaac tahay. Bal culimmadan hadda salafiyiinta mutashadidiinta ku ah Ibn Al-Qayyim bal ha ii keenaan Ibn Al-Qayyim daliishaas meesha uu ka keenay. Ma helayaan. Waa ijmaac isaga jeebkiisa ka keensaday. Ilaahay u naxariista. Marka taa ayaa waxay keentay in hashaas in laga arko oo Sheikh Bin Bazin uu yiraahdo waa xaaraam, Sheikh Ibn Cuseymiin uu yiraahdo waa xaaraam, raggeena Soomaalidana waa wahaabiyiinta culimmaas bay ku xiran yihiin. Culimmaas maadaama ay yiraahdeen waa xaaraam, iyagana xaaraamta meesha unbay ka keeneen. Laakiin intaasoo kale dhan lama fiirinin, kuwa aan soo sheegay dhan lama fiirinin hadalladooda. Wax daliil ah ay u hayaan saadaraadeed haba yaraatee ma jirto. Taa marka aan ka gudbo arrinta kale ee laygu weydiiyey waxay ahayd see ku tiri walaalahayga, walaalahaagu waa muslimiinta keliya, cidda aan muslimka ahayn walaalkaaga ma aha. Qofkaasna waxaan oran lahaa haddaad caaqil tahay, ee degan tahay, ee miisaaman tahay, ku laawo suuratu shucara, qur-aanka akhriso. Kadabat qowmu nuuxin ilmursaliin, reer nuux waxay beeniyeen rusushoodii. Nabi nuuxna waa rasuul, qoomkiina way beeniyeen, waa gaalo soo ma aha. إذ قال لهم أخوهم نوح ولالكود نوح وحكيري ولالكود سو لا سدالو اورن كره دوب قال يا النبي انه عادي قال ايهن قال ان ولال اورن كرين قران كفير مرك تربيديسي اذ كذبت عاد المرسلين اذ قال لهم اخوهم هود الا تتقون كذبت ثمود المرسلين اذ قال لهم اخوهم صالح الا تتقون كذبت قوم لوط المرسلين اذ قال لهم اخوهم لوط الا تتقون walaalkooda walaalkooda walaalkood. Marka walaal qofka bini aadamka ah walaala tihiin oo aadam iyo xawa ayaa ka timaadeen. Annaasu sawaasiya ka asnaan ilmushd oo nabigan yiri dadku way simiyiin sida isha sida ilkaha shanlada oo kale.
فكلكم لآدم، كل جين آدم ايات كتيمادين، وآدم من تراب. سا دراد مركز دادك هورنا ووالاليهي يعني مسلم ملحد مسيحي نوع دونها أهال خف دادك هورنا بني آدم كورنا ووالاليهي هدي يقول لغد او يهينا وابا كسير او يهي وقفك كالت مركز دراد وي بنانتهي تاس اي عديسي اني بنانتهي. اما اردت سدحات اه محاد اقود دعيسي دعاء خفك عن مسلم كأن لو دعي وحا إبري النبي كان عليه الصلاة والسلام وحن أقنى هاي النبي كان مركو ورخد أدري هرقل وقود يعني أبن ديقا يدينتي ويمد كي تنوخي أها دنك هرقل كسعود سيقنا مسيحي أها وير ورخد هذا ويقارتي وكيب قريس وها عشدي النبي كان محيري اللهم ثبت ملكه إله بخورتو يدي سؤسك ميو أدعي هرقلو كافر أمس أمو أوسان دعينين هو أدعي النبي قانا مركي رير طائف أي صوت توريين لقاح كتورين أي صوت عنادين أي صوت لبانو الدين تسرومين وايين أو بورت هاسفر يستمحيري اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون قوم كي صوت عيريي واي دين تسان الديدين أي رادين أدقى هذا يكو إلهي كو كعبا دام جح جحينا يو حلمت أها لك حان هدان وحير إله قوم كي قدام بلاف صوت أم أغيي النبي كان دجال كي أحد مركو جود ككل عاي إلي جيس الجبل إيه براه لانك لما نذا إيه كجلان محيري اللهم مغفر لقوم مركو أصحاب ترى كوان لعنة ذي محيري لعنة ذي ما صدر أن حريص أيه لا يصدر اللهم مغفر لقومي فإنهم لا يعلمون إله قوم كي عافي صوت أيه مو أي سن مو أجا أرنتان مركو هدي أن أدعي ضد المسلمين أهين إن لو دعي ضد كمسلمين تأهين وحا إبري خير خلق الله النبي كان محمد عليه الصلاة والسلام سو كلا وحان كبرتي ان اصحاب تيسي رضي الله عنهم امام البخاري وحسوري عبد الله بن عباس رضي الله عنه انه يري هدو فرعون يرهدو بارك الله فيك فرعون هدو يرهدو بارك الله فيك لقلت له وفيك هدو فرعون يرهدو اله كبركه انا روحان ادغن سو كلا اله كبركه عبد الله بن مسعود لما جوس ايا سو اقمري حكير السلام عليكم ابن مسعود حوجة وعليكم السلام ورحمة الله دش هذا النبض إن حريست إلهي دش هذا عاد سوى مجوسية مركي أرضي سكوي رهذين محاسا أود عيسى إن كان مسلم أو مجوسي وحير أليس في رحمة الله يعيش ميوسى إن حريست إلهي كل حنولين سادة رادد مركي إن لود عيادت كأن مسلمين تأهين ويبنان تحي ماشي سأيان كصوخاتي أما دتك إوي دي محاد أود عيسى تي آخرا نلول في عيني كل نولادان وحان إذن حسوسنا يا إمام معروف أبو محفوظ معروف ابن فيروز الكرخي رحمه الله وحافظ ذهبي كتاب كيسة سير أعلام النبلاء كويري قبر معروف ترياق مجرب قبر كيسة إلا أهد خفكي تقد عزيز إله وكو أقبله معروف الويق هان الدعاء مجاب الدعوة إنه أها أيا سوى أرديس للصعود مر ويقو حاصوى مرين دد دون سارا وخمر عوى دربان قرى عنا أرديس مركو حكو رادي الشيخ ودد كان نجا إنكار قاموا صار أخاذ إله وحير سيد الدنيا ذات أقو فرحسي كدك آخرا نكو سانو كلا أفر حسن مركا أرضي إيو يدين رهدين إن كارا نكون الواب أدعي سيوح أجرا وحير خفك هذا أقو دعي سيد آخرا نول في عينو كل نول هذا معنا واحد أقو دعي سيد نولشان الدنيا ذا إنو إلهي كهنوني خفكي وأسوكو إلهي رالي كأه خاتم ديس أي نقطو كو جيريو ذا وحير إلهي رالي جيليناي مرك قفك مرك هاد أقول دعيسة آخرة إنه الجنة قالوا نقول في عن كنا الله واحد أقول دعيسة خاتمة في عن وإله رالك هي إنه كجيري هذا إله الجنة ما عرفت أقوليه لكن يا كفهمة لكن مسار إذا ما عرف سير هذا وما علي إذا لم تفهم البقرة ما حاجة جرة هذا يسوع فهم واي دعاء ذي ذو حيحد مرك ساد رادة دحان أم لنا إن دتكي سؤالها ويدي جواب كفلن إنسي مر لبعض وحان لا يهي ولا لهيجا مسيحيين تا صوماليات ميلو بدوني ذا أدجوكتان وولا لكي نكشكي أو إذن له ميري كريسمس قار أهان كوان أصحابتنا إسنقانو ولا لكي عمر حرسي ولا شيء ذا قاليقا آمنة محمد إي ولا شيء ذا هوب إي محمد سو كلا هيرا ديارة ولا لكي صاحب كي هيرا ديارة سو كلا ولا لكي إي ولا شيء ذا شينا قابو إي شاني قابو إي إنتا آنا حسوسان المقعيضة آن إلوبي إي ولالكيغا فادر جوزيف كل جينا وحان إذن لا يحي فرحت إيو نولول واناكسن راح له كل نولا هذا إف إي آخرة وولالكينا أو إذن كوو تهنية دينا أو إذن لها دانا مركلة ميري كريسمس
waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa walaalahayga commentyada fiican qoray iyo walaalahayga commentyada xun si akhlaaq leh ugu jawaabay, gaar ahaan walaalkayga Sharma Arki Maxamed Ilaahay khayra siiyay commentyada badan oo aflagaada ah, si wanaagsan ayuu ugu jawaabay dadkii. Taa ayaana haboon. Nacayb nacayb laguma daaweeyo, nacaybka waxaa lagu daaweeyaa jacayl. Mar walba nacaybka iyo jacaylka dagaalamaan, kolleyba waxaa guuleysan doona guusha u dambeyn doonta jacaylka. Nacaybkana ma aha wax lagu dhasho. Nelson Mandela wuxuu yiri, caruurta laguma dhala nacayb inay nacaan kalar ama qaf ama wac, laakiin waa wax la baray. Marka qofkii la baray nacaybkana waxaa la bari karaa jacaylka, sababtoo ah jacaylka ayaana ka awood badan nacaybka. Jacaylka waa asal, nacaybkana waa wax gadaal ka yimid. Sidaa daraaddeed, marka waxaa haboon waddadii jacaylka inaan qaadano, waddada nacaybkana aan ka tagno, annagoo walaalo ah oo isjecel, inaan ifkaanu ku wada noolaano, annagoo walaalo isjecelna isku naseexeyno, iswaanino, oon wada tashano, isku talino. Laakiinse caro iyo nacayb wax laguma qiyaanayo. Carada iyo nacaybka iyo xumaanta waayeen dadka waxaan didiyey ee diinta islaamka ka saaray, ku kalifay diin kale inay qaataan. Isla nacaybkii unba haddana sii didanaya, ka sii didanaya diinta islaamka. Nacaybka marnaba nacayb laguma daaweeyo. Marka waxaan idin leeyahay walaalahayga, ilaahay idin wada barakeeyo meel walba aad joogtaan. Waa salaamatihiin. Baraka allahu fiikum.